een suweer oo loo ogarin og yahay qoqaaga qaranka een saaka waxad ku sugantahay magaalada Buuraha xarunta gobolka Togdheer waxa sidoo kale calanka Soomaaliland waxaan soo dhaweeyneysa xisbiga een wadani oo aad ka mid tahay waqtigaasi bal ka waran hore waxa loo arkay adigoo qaranka soo xay maanta wadani ma soo xaysan een horta suuxitaanku ma aha iska suux iska dhac ma aha waxa la leeyahay saaxato inaad riyootina saaxata ka horaysa een cirro waa loo dhacaya iyo wadani waa loo dhacaya baad sheegtay waa loo dhimanaya een deegaankan ku suganahay deegaan qaribku ahay ma aha waa deegaankii iyo gobolkii aan ka soo jeeday een waftidana ma aha wafti aan hadda soo dhaweeyay waa wafti aan waday ilaa bar ilaa galbeed ilaa aan kursiga ku hubsanayna waan saarnaanayaa waan wadayaa ilaa inta ay ka soconayso ilaa ay awr ka dhalaysana wuxuu yiri een hadii fortimaad igu daqarsima jiray ilaa kursiga cirra ka fuulayo waan soconayaa waan daba soconayaa een inta badan waxa la leeyahay dhalinyarta tiktokrada ah een waxay iska aaminsan mabda' lagu shubtay een hore aad waxa loo arkay adoo qaranka difaaciya oo meel kasta tuuta u xiran maantana een calanka wadaniba xiran tahay oo ku labisan tahay oo soo dhaweeyay oo u gaardiyaysa gobolada dalka u maraysa bal ka waran dareenkaasi muxuu kaga duwayaa dareenkii hore een horta halka aad ku khaldan tahay taas oo aad ku khaldan tahay waxay tahay qaranka difaaciyaga qaranku waa igaar waniga calankayga sitaa difaacada qarankaygu marna kama kaftamo anoo wadani soo dhaweeyay anoo kulmiye soo dhaweeyay wadani baan taageeraa qarankayga oo nuximaayo kulmiyaan taageeraa qarankayga oo nuximaayo een qaranimadeedu waa mid iga dhaba waa mid iga riyaaliye waa mid aan laabteeda ku hayso mid dadku inay markasta arkaan shucuurta iyo dareenkayga maaha een dareenka dadka iyo dareenka qadiyadana waa kala gaar marka halka waxaan kaaga sheegayaa aad leedahay qarankaad markii hore duulin jirtay qaranka haddana waan duulinay markii hore waan duulin jiray weligeena waan duulin doonaa inta ay lafahaygu ka taagan yihiin waan duulinayaa qarankana kama kaftamo cirrana dee maaha nin shisheeye mana aha een cadow isaguna baa dhowna qaran noqonaya qarankii baan ahayaa dhowna qarankuun baan duulinayaa maxaa kale een way ugu dambeyntii gobolka Togdheer bay ku sugnaa een waad aragtaa saaka een qaabka soo dhaweynta u dhacayso adiguna waxaad joogtaa madashii loo sii diyaariyey oo aad ka soo horeysay waqtidii bal ka war shucuur nicee markaad halkan soo gaadhay ayaad dareentay ood kala kulantay gobolka een dadkaygii iyo talkaygii iyo xijaalkaygii iyo xididkaygii waa wada buuxaan waa la wada joogaa de markaa shacbiyadan anagu kasbaday oo ijecel ana aan jecelahay oo aanan xumaan u geysay iguna xumaan ii geysanin oo aanan jecelna wax xumaanna dhex oolin ayuu baan dhex imi de madaxa lay saartay aad baan aan u jecelahay reer Burco dadka kale waan ka jecelahay reer Burco waayo waa bartaan ku barbaaray Burco beledkaygii Burco bartaan ku barbaaray Burco waa ka een way ugu dambeyntii hal fariin u dir hadii lagu yahay bulshada gobolka Togdheer saaka qaybta ka soo dhaweynta waxaad u dir lahayd waxaan leeyahay Burco waa Burco barina waa bari Soomaad garanayn Burco mid daha ahaato Burco kala qaadis maale barina male galbeedna male Burco waa Burco barina waa bari bari haddaan maqasho waa Burco dhaaf galbeed haddaan maqashana waa Burco dhaaf marka Burco galbeed iyo bari ma kala laha Burco waa hal mid oo hal xisbi way wadaniyeysan tahay way liimiyeysan tahay way oraajeysan tahay way soconaysaa way sii socotaa soo noqon mayso Burco horumar iyo guul iyo gobnimo iyo rajada shacabka iyo wixii loo qabanayo iyo waxa ku taamayaan marka dhalinyarada waxaan leeyahay baan ku bogaadinayaa isku tirsanaada mid noqdo waxaan iska soo horjeesanina Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121